shir jiraaydu maanta qabtay sheekh baaruud gurxan oo xubinka gudiga gurmadka abaaraha ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan gurmadka loo fidan iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya waxana sheekhu uu sheegay inay soo dhamaadeen wajigii koowaad iyo kii labaad ee ku aadna gurmadka loo sameeyay dadkii ku xoola beelay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya sheekh baaruud gurxan ayaa waxa uu tilmaamay in ay bilaabayaan wajigii saddexaad oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed isagoo xusay in tani ay ka duwan tahay wajigii hore maxaa yeelay buu yiri waxa si isku mid ah loo gaarsiin doonaa dhammaan maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland kuwaas oo loo qoondeeyay 200,000 maanta ayay bilaabanayaan safarka gudiga loo igmaday in ay qabtaan hawshan ku aadan gurmadka loo sameeyay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya marka maanta waxaa la soo gaaray inaan bixino wajigii saddexaad wajigii saddexaad wuxuu kaga duwan yahay wajiga saddexaad wajiyadii hore lacagtu intii way ka badan tahay waa 200,000 state-kiiba haddana waxaan ognahay bishii ramadaan ee barakaysnayd inay inagu soo dhowdahay taasina waxay keeni lacagtana haddiiba la badin kara in la badiyo oo 200,000 waxaan u gaarsiinay ka mid bay ahayd iyo dadkii oo dhibaato badan laga soo sheegayo waxaan gacanta ku hayaa 7 jeeg oo kiiba 200,000 ay ku taalo sida loogu talagalayna waa Somaliland oo 200,000 Puntland oo 200,000 Galmudug oo 200,000 Hirshabelle oo 200,000 gobolka Banaadir oo 200,000 Koonfur Galbeed oo 200,000 Jubbaland oo 200,000 isugeyn lacagtaasi waa $1,400,000 oo dollar lacagtaas gudiyaha qaadaya ka tirsan gudiga qaranka ee gurmadka abaaraha waxaan u sheegayaa saacadda laga bilaabo gudiga in agtiisa inay ka fasaxan yihiin safarkoodii inay bilaabi karaan ugu dambeyntii sheekh baaruud ayaa bulshada ka codsaday inay joojiyaan cabashada badan ee ku aadan inaysan gudiga gurmadka sidii loogu talagalay ugu adeegin shacabka taas oo sheekhu tilmaamay war been abuur ah waxana uu shacabku ugu baaqay in ay muujiyaan alla kacabsi waxaan hubsannay dad cabanaya oo waxbaba nalama siinin warkaasina uuna sax ahayn lacagna ay gaadhay daawo ay gaadhay wax walba ay gaadhay haddana la shilinba maanaan arag taasi waa ceeb dadka idin sharfay ee wax idiin geeyana karaamadaha ka qaadina beenna ha sheegina qofku wuu dhihi karaa waa nala siiyey laakiin waxbaan hadda u baahannahay laakiin waxbaba nalama siinin arrimahaas waan xaqiijinay dad sidaa u dhaqma waan ogaanay marka ceeb bay idinku tahay iska daaya waxyaalaha noocaasa cabashada badan iyo qaylada badan hal iska daayo annaga wixiina soo gaadhay idinkun baan idiin haynaa meel kale uma wadno hal shilin meel kale ma aadayo axmed xasan ibraahim somali news muqdisho